caawa magaalada gurceel waxay qarka u saaran tahay in lagu kala cararo ama shacabku ay ka qaxaan waxaana gudaha magaalada soo buux dhaafiyey ciidamo maleeshiya beeleed ah oo aada u hubaysan una dhashay beesha ayaanla cayr xaaladdu waa kacsan tahay waxaana cabsi laga qabaa in saacadaha foodday nagu soo hayo uu dhaco dagaala faraha laysaga gubto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan haddaysan wax ka qaba doonin kaasa wax ka qabaakaas kaasi wax la mid wa ka qaba insha allaah barkariin qof aan u hoostegi doonno ama aanuga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay ma jirto maantaoo laga bilaabo haddaba daawada intaanan kula wadaagin xogta iyo sababtaa keentay in ciidankan ay gudaha u soo galaan magaalada guricel marka hore muuqaalkan leyg saara siina sheer gare oo la wadaag saaxiibbadaada adigoo boggeennaa falow dhahanaya qoryaha kuwooda fudud iyo kuwa daran dooriga u dhaca ayay ku hubaysan yihiin ciidamadan u dhashay beesha ayaan la cayr ayaan la waajufooyina badan yihiin kuwani waxay u dhasheen jufada reer maxamuudo qurbac waa raggii koofiyo dhuuba la magac baxay beriisamaadkii lana dagaalami jiray beelaha mareexaan iyo ogaadeen xargiisida ahaa caawo waa caraysan yihiin waxaana ay ka cahoodeyna deegaanno daaqsin u ah oo faarax fataato iyo cismaan cali huday ay ka dhaceen isla markaan ashaar dawladeed ay ugu soo gambadeen waxaana wacad ay ku mareen in beledkaa gurcelaan isla deganaani doonin waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan haddaysan wax ka qaban doonin kaasaa wax ka qabaa kaas kaasio wax lamid wax ka qaba insha allaah barkeriin qof aan u hoostegi doonno ama aan uga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay مشو تمان تلاقى بالله ما شانو بيا لا انا عن ميا لان حب هذا تعلم ما راح تعلم ده ده إسكاله وده حل ده حتى ده سامري نقول ما ده حيده ده مصنع حتى ما ده حيده ده قاس ها إسكاله عرفت هداي سواء نقطة واجب إلى ذا أودنا هي لا نكون عيدا نواه سنة حق نواه سنة هداو ما شجوع dad ilaahayna siiyaan noo joogo ciidan waa faarax fataato faarax fataato anugu ayihiisa maaqaan mana rabo inaan barto mana rabo faarax fataataa la yidhaa awal hore noo laayey saraakii shanadiyou laayey annagou dalkanaga awal mar hore baabiiyey haddeerna waxuu rabaa inta hartay na inuu barakiciyou rabaa

وحن نقول يا دنا وكوش في دنا مستولات يا دنا وحن اسكالي ما عمل كده مدرك العيال عبد معلن اسكالي ماشي انا وحن كسر كده دنا ان عطس كوس عبسن دجان كا كرو عيال كيلو متر وشره دت كا كنول فارح عبد معلن يا ما عمل كوته بعند الله صادري وحن الله كوجا صادري دول ما تلا انا دت كا هاي ومجورانه ودجانه ايام معناها الله صادري <applause> <applause> wax lagula kacayo iyowamatqaanaa ay ujeedo kaleeyihiin nagu garanmayno waxaaqaynyaaadeatrabilya u yimaadeen cabir ula yimaadeen lama rabo hadhow warkaas inu waraanjirin noqdo waxayula yimaadeen cabir iyagoo cabirkii ku dhex wadaan ku qabannay dacwad baan ku keennay dabadeedna waxaanla yidhi dhulkii aad xaaqilahaydenoona siilano ina xaaqilahana siiya inaguna nagama suurowdo dad waxaanahay masaakiina dad waxaanhay dadegaana dad waxaanhaynmaaa reebmiyiya dad waxaan nahay aan safarado kale lahayn dad waxaan nahay duuyaaleeya ninka noogu badanaa wuxuu leeyahay konton ariya kan kale labaatan ley weeye ilaahay mooye bini'aadan nooma deeqo waxaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa inaan shaar dawlad naloku xukumin ama shaar mataqaannaa kale lasoo gashaday aan naloo soo gashan dowladda galmudug waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeeda in xasuuqaas asaga ah iyo barakacaas nalaka joojiyo waxaan leenahay agoombaan leennahay cajis baan leennahay mataqaanaa dad boqol iyo labaatan sano meesha <boundaries> ku fadhiyayoo hadda jira o noolbaa jira siddeetan kuwa jira noolbaa jira waxaan codsanaynaa in na laka joojiyo barakacaas haddii wax ka dhacaan dadku ma fahamsana codsiga islaamkana ma la wada qaato dadk wax garanaya qaata dad wax garanayaa haddii la waayo annagu meel kale uma socono guudiyahayagii iyo xaafadahayagii iyo miyig anagiibaan joognaa haddiinala kugu yimaado wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa iska le faarax fataato waad noo jeeddaan waxaan iskugu soo baxnay deegaanka ka dhaxeeya lebikaayane iyo ciise xersi oo dawladdu nagu tiri waa laxaaqa dad waxaad degan cajisa dad waxaad degan ogoomaa berkeda abowduraha ku yaalla waa dhul dhallina waa dhul intaas la fadhiyey awowiyaalha ku aasan ayagaa ku dhintay annagu waxaa rabnaa inaanna oggolayn dadka ma guurtadaahu degganaa nahay ma ogolin waa ku baaba'aynaa waa ku dhimanaynaa

dadkaas islaamkaa degan inta lagu dhaqmaaya umadda dhamaa ka war hayda umadda dhammaa hadda joogta inaan la xaaqi karin inaan cidma u sheegno inaan barkadaha laga duugi karin inaan la barakaci doonin inaan dadkaasu aan ku dhimanno ku dhimanano umadda waxgaradkan u sheegeynaa culmaudiinkan u sheegeynaa wasaradaha dawladdaan u sheegeynaa anagu ma ogolin dad waxaana meesha ku dhashay awowayaalaa deganay anaga idn mluma yano cidna meel kale kuma haysano wad waa wadankan u dhalanay anagu waa u sheegena waa ku dhimananaa wunagu yimaadna waa ku asuuana waanku dhiann ina ku diaodiyamahin wku hia u him laad yo meel alga guur manaaano wgu imaa wa ku haiidnaa masuuladeedana waa iskaleh maamulka degmada gulceel faarax cabdi macalin iskale hadunagu imaado dalagudma acabguudt naga dadka meeln kaaadn ma naaano waa ku haiid so in kuhi diyanagama ahan inaan kushi sodyanaga aha waad u jeedaan dadki deegaanka iskugu soo baxay waxaan rabnaa inaan meeshaas anaga nulaku xadgudbin aanulaku jiirin aanulaku baabiin awodsi dawla naloo adeegsan shati dawlanaloo adeegsan dadka daladasaraiaiska dhiga oo daladaa sodnagu masuq maasu innalaka oojiaraba hadi daladu waaaa odsaodalada gaaasa mid ma federaal waaanka codsan dadkaas masaakintaoo guryahoa laga barakiciao oo barkadahooda la aasayo oo la baabiinayo waa kuwan guryihii waa kuwaas baraagihii ummadda lamaa ujeedda waxaan rabnaa anagu waad u jeedaan dowladdu inay fal celin ka samaydo naga raali gelido naga joogto aysan ugu xadgudbin aysan ugu xasuuqinsalaanka badi waxaan dawo ka nahay cabashan ka nahay gaar ahaan degmada gurceel adawyo cabasha kanaha waxaan cabasho uga nahay waxaan nahay dad maguuraaya oo degan aeroboortka iyo lebikay inta u dhexeeya dhulkaas oo baraago ku yaallaan dad qaasu iska leeyahay dad aysan ka wada dhaxayn deegaan dad leeyahay ay tahay ayaan cabasho uganna degmada gudoomiyaha degmada ayaan cabasho uganna waxaan u sheegeynaan hooyadooysi ay jirto boqol iyo afartan sana a waddankaas iska leh iyo wax lamida a dhex fadhida kuwo ka sii waaweyn kuwo cajisa agoommo ma masaakiin dad aan waxba la haysan waxaan u sheegaynaan dawladda galmudug xildhibaanyada annaga nagu matela waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan haddaysan wax ka qaba doonin kaasaa wa ka qaba kas walamid waxka qaba insha allah berkeriin qof aan u hoostegi doonno ama aanga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay ma jirto maantaoo laga bilaabo waxaa waaya waxaan idin sheegaa wixii degmada ka socda ama guddoomiye a ahaado ama gudoomiye kuxugaan ha ahaado ama wiil la socda ha ahaado ama wiil kalo qandarast ha ahaado waxaan ku sheega meeshaan maara taal wyii ninkiidhookuibageerdu dhibasa waqtigii dhammaayo waadhammaystiranaa dadaa iska leh dadkama dhexaydo dad w ma jiro dadkii iska leha degan masaakiintaasaa ku nool casisadaasaa dhooban waayeelkaasa jooga waxaan u sheegeynaa dadka ay qusaydo arintaas dadk ay qusado dadk qusa shega xildhibaanyada dawladda federaalka wasiirada madaxweynayaasha

wa wax naga bedela ilalaga arka wa waxnaga qaadia lalaga arkaa waxaan leeyaha hadii gudoomiyuu arintan oo ogyahay oo saga ay ka soo baxday dib haula noqdo meeshaanu biyo ma yaalaan caana ma yaalaan abadaa taall maara taall dadaa iskale waa dhaa waa dhul dhaxalah xataa dad somaliya inagalama dheaydo dad muslim ata nagalama dhexaydo dad qaasaha iskale dad qaasaha degen dad kaasaha waxrahooda ku korsada aragaa u daaqa wa soan magaalada qof walba wau kuleya

aan nin oo ku dhashay aan nin laigu yiri anugu maarage nin laigu yiri faarax fataato anugu ayihiisa maaqaane ayaa waxu u soo qaataa la yidhi aa cagafyo iyo ciidan iyo khadaraas meeshaasna keliga yna kuma nooliyo ummad badan ayaa ku nool aniga had deertaan aa waxaa ku nool dad aniga iga sii liitaa ku nool oo mataa

xoog kasta oo ninkaas la sheegayo oo maaga isticmaalna dadweynaha deegaankan u dhexeeya dalays iyo balaagti ciise xirsiyaan nahay waaan abaha kanaay waxaan cabasho ka nahay degmada iyo ragga joogo ka shaqeeya oo u horeeya guddoomiya farax cabdi macalin ku-xogeenadiisa golaha deegaanka dhul annagku aan leenahayoo deegaanaho xoolu noo daqaanoo awowayaa ku dhashay aabehay dhalay aabbeheyaa ku dhashay anaa ku dhashay anaa ku ilma dhalay boqol iyo intaasoo qarrinayaan deganna baraagaa noogu yaalla hanti ma guurtaha noogu taalla xoolaha noo daaqa dhulkii nuucaas ahay ayuu guddoomiye faarax wuxuu yidhi waxaan rabaa kun kun lagu dhuftayaan rabaa oo aan cagaf gelinah oo cagaarinayaa oo dalxiisah oo annaku dalxiis dannooguma jiro dad xooldhaqataahaan nahay dad xooldhaqataahaan nahay waxaan dawladda galmudug iyo dawladda federaalka iyointwaxaan ka codsanaynaa iyo intii waxgaradaho muslina culimmada cuqaasha odayaasha maragta bulshada rayidka waxaan rabnaa arrintaas in la soo farageliyo oo ninkaas iyo annakanalakala dhex galo oo dhulkaas noo nabadgeliyo dhulkaas waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno oo aan ku dhaawacanno meel kalaan aadno iyo meel kalaan u guurnano ma naqaan asagaan degannahay boqol sanaan degannahay boqolkaasna dhulkan degmaanta ina barakiciyo waxaan cabasho ka nahay dadka nagu soo qaaday weerarka

animanka nagu matela oo xildhibaanada oo galmudug inay arintaas soo faragelshaan beri arrinta ayagay aabiyo hooyo leedahay ayagaa naga mas-uulnimadanadii qaatay ayagaa shala noo dhaartay maanta ha soo faragelsheen arintan ha soo faragelsheen haddii dhibkii ka dhaca oo dhimasha timaaddo oo dhaawac dhaco wixii soo diray ayaabiyo hooyo leedahay faarax

haddaada ku jirnay been iyo baay taana anugu hadda kumaba arage n waa ka hadli kartaa oo waa dhihi kartaa inkuma jiro oo idinma iman waa dhihi kartaa laakiin faaraxow dhulkaas nabadgelya nagu sii na nabadgeli maandhow gacali annagi adugu yana ku kala dhiman oo intaan nahay ha soo dhaafin dd wabt adaad rabto adugu waadna weydiisan kartaa wa laakiin weerar qaawan hanagu soo qaadin weerar qaawan hanagu soo qaadin waaku dhiban kaudhia